بدرس البحوث في قبل كتب دير ما يجب عيانك دقم الله قرعه ملاحظة هير دقمو دماتون ها وكا بعض عاصماتك علماء ودينك عقاشة صلاة دينك محمد صلى الله عليه وسلم عليك ورحمة الله وبركاته سلام كديب هل كان دقم بلن با فردية بهوين تعاف مالك فردية دخاتير با فردية دد بلن مدن فردية وقتي عام سيسان الوصا ومتين شقوي كين يا أرمين بس ما دين وحال دي قم هل لغنا سيدة مراك سلم القاية ومسر نوصا شرفتين خد بدا يدو وحي دارنتا هاي دور قيبوت دور كا قيبوت حلمنا يا إنا وقتي سين دون تالي إن شاء الله تعالى هل كان واحد دوني أنا كشيء ما ردي حلكا أن ما أنت كتجي لين ما قاعد واحد ما ردي سبتيا ما ردي حلكا كتجي أنا ما ردي سبتيا ما ردي أنا حلكا لو بريغا في دلك هذا الكلو بريغا ما ردي سنينه ما أنت ما ردي سنينه كتجي واحد صعد الله واحد يتسعلان إلهي بخير تسير تسعلان واحد مشي يا برشلونة قبل كتب دار أنت بدل ما تسوي شغلة يي ملاحظة يا معموز يا شرفتي كرامة ولا وقت يا بدن يا دلال بدن نسوق لي سي أضمن وما هنغيا وحنا أضمن وما هنغيا برشوين تقبل كتب دير قيبوا ذاك الدولة هاك فريدة مانت بعض عظمات كوان اللي لو كريم بدن تودا دمان تود قيبوا ذاك الدولة تايدا خاطير تايا دي معمول تايا بوان وما هنغيا وحنا ما هنغيا دمان هاي ذي كلا دولة نقل الشقيي عافمات الجوال كشقية أيقوه رئيس هاي دي اتش بي اي سيف ذا تشيلدرن وول فيشن يونيسيف دبليو اتش اي كوكا بنان سوق بابيكر شركة دوس كمشيران دت كونوس كمشيران وحال حالكم محط قارة قارة ودريا شركة الذهب شيل جروب ذهب شيل جروب بان محط قارة ودريا وشركة الله درن كاتت كذا شركة الضل كان يقبل كان وحقه تويان شركة أنت عن حفيز كنت شوية وح كستان وقبها النو قرب نقص يسوي عن أضمن وما هذا غدا في الجروب وسنة هدول النمو إن ما نو البقف وحل في يبادو وانا كتقو فرحد وين بيتين ما أنت حل كان وان سنة ذي الله بيقول شو يقول رجيو أنا يوكل يسن ما أنت عيان كفر حق ذي ما أنت لين مرعاب وحنا رجع هي وحنا كتقيو يدباتوين كي يلا أقبلها يلا عقلها يلا منوين وحن لي هاي إسدواء أصبع ما تحل كبر يشين أيوه وحن كبر يشين يا سنية سمية سفر حلة سكل قعلة سصاحب تنما وأنا كبر شقيني إيه أنا محمد مستعجل أنت يا نحل كن شغل محمد كبر وحن كبر تي مدل رحل كن شغل وحن كبر تدل غاز كي سفر كي دمنا كي برشدة هرتو دير iyagoo waliba aan helin waxay u baahnaayeen oo maxay adeega caafimaad adeega horumarinta dadka gobolka tagreer dadka wanaagsan ma jiraan aad baan igana ugu mahadnaqay idin xilka joogaysan subarnay wanaagsan aad baan ugu mahadnaqay bulshada gobolka tagreer waxaan bartay intii aan kursiga joogay rajada iyo diirada bulshada ku qabaan qofka haya xilka qaran tolo wuxuu noqonayaa maalinta xilka yimi dad badan ismaan oo شعر نظيف عليه لكن واحد برتي واحد بضم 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 برتو كوكو معه كدن قال كوكو معه كوكا بيال كوكو معه كل إسك كان نعه إنت با وأنا برت واحد أنا والله سبر كذي يدو قال كذي واحد رشيني سدوا عصب إنت هاي كبر بقول هو يمان ياي إن إنت هاي إنت يدي رتان كل شيء جالس واحد برتي سمعني وحمام بقى في برشيد الأولى دقمان قفل مسؤول هاي حل دولة الله هاي أتباسك ها أما أنا سأنا حظي نما وأنا من هو بقى وحبا وأشرف يا كرام ويان هل كم مرة دارين يو أنتي نال من شو تروح مخرات كاين حفيز كامر كان لوري غي إني سدوي يجوا بري مستعسل ما أنتي هل كا عن دوتي اللي بي يري كوي تبغى أوفقا كترتم iga sharaf badan iga karaamo badan iga aqoon badan iga xiniyo badan iga magac badan iga maal badan ilaahay ku firdhisan kuy
reerna ima geynin cidna ima geynin aqoontaydii kartideen halkaa ku yimi maanta aan jago maantana waan kaga tegaya suldaaniya caqaltoon ima wado waxaan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay waqtina siiyey ummaddiisana wixii ilaahay garan siiyey uu qabtay wixii ka qabyoobeena waxaan rajaynayaa isduwaa cusbaan kaga tegayo inuu ilaahay garan siiyo ilaahay ku karaameeyo ilaahay ku asto xafiiskan imi maalintan imi halka la wareegaan xafiiska tegay maalin ayaga naxdin badneed ma jirin shaqaalihii xafiiskan si la shiro waxaan ku fadhiisiday walaal waaway been idin sheegi maayo lix kursi iyo miiskiisa dibaha yaala wax caadi loogu fadhiisan karo waxaan ii warbal waxaa jajabay waxaa bal xafiisyadee la soo ururiyo intii badneedo istaagtida meel dhexaan ku shirnoo bannaan oo la mari jiro luuq waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka tegay xafiis dhisan oo qalabaysan oo maanta uu ka qurux badan yahay xafiiska maayo imika lacagta badan boqolaal kuna dabargeli waxaan u yimid gaadhigii iyo sidua caafaad gobolka tigdheer garbogaskii jabay oo fadhiya sanad fadhiya waxaan waryada cabatay yada carata cidna nasiibkaaga xirso gaadhigaa waan kiciyo sagaal kun oo doolar baan geliyo laba kun iyo shan boqol oo doolar baa wasaaradda reer qaran aan kagalay inta kale jeebkayga ka geliya maantana isu diwaan ku wareejinayaa wax alla waxa u baahayaa shalaahay ma jiro xaggii maamulku bulshada gobolka tigdheer iyo bahda caafimaadka oo khilaaf ragaadiya baan u imo dhammaantood waan walaalayaygoo midnimo maanta isu diwii agaasimaha caafimaadka ka horreeya maanta uu iga maqan yahay inaan hadalkiisa daba dhaad ma jecel igumu soo dhawan halka laakiin anugu sharafa ku sii watiyey maantana agaasimayaasha cusbitaalladu hareeraha iyo jogaano caafimaad midah iyo gobol midaan wareejinaya waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay intii aan halka joogay ee aan mas-uulka ahaa ee halkan joogay dad badan waxba ina kala gaadhay siyaabo badan baa nagula niga gafeeyey inaan ku gafaba weylay ninkii igu gafeeyey ninkii rasgafana waxaan rajaynaynaysa cafimaad waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan maanta legasiyadan ka tegayay aan ummadda uga tegayo baahweynta caafimaadka halkan fadhida kowka ah in qof waliba mushaarkiisii si joogtaa u helo aanu qofna bil lahayn oo aan la iska daba wareegin oo maantaas halka ka tegay mushaarkii aan sii siiyey oo aanna mushaar lahayn maamulka xafiiska dhammaantood dadkii la soo shaqeeyey noocyadooda kala duwan cidday ahaayeen siday ahaayeen dhammaantoodba waxaan leeyahay sharaf iyo karaama iga mudantihiin intaan idi waxayna kala gaadheenna waxaynu isku qabanna waa shaqada weyan ninna lacag iskumaanu lahayn ninna waxba nagama dhexayn waxaan leeyahay war ummaddiinna si wanaagsan ugu adeegayaan leeyahay xagga horumarinta xafiisyada xagga dhismaha cusbitaalada xagga ayaan maanta ugu sii gudbayaa intii ilaahay xafiiska i keenay waxaan ku guulaystay aniga agaasimo halkan iga soo horjeeda fadhiya cabdilaahi calmuus inaanu gobolka tigdheer u furno cusbitaalkii labaad oo imaaraadka noo dhisay oo qalabeeyey laakiin la furi waayey oo naloo diideen la furo dahabshiil baa na siiyey lacagtana ku furnay sagaashan kun oo doolar buu dahabshiil na siiyey waxaan ugu mahadnaqay waxyaalaha weyaan dahabshiil cusbitaalkaas waa cusbitaalka labaad ee maanta gobolka tigdheer ee aan ku faanayna anigo agaasimo halkaa fadhiyaana dadaalka dheer ee juhuudiga dheer gelinay inuu cusbitaalkaas furno waa cusbitaalka alkhaliifa ciddii aan garanay wuxuu ku yaallaa isiduu ku yaallaa waa legasiyadaan ka tegiya maanta aan doonayo bulshada gobolka tigdheer inaan cusbitaalkaas ku dayacnanay si ilaashada waxaan aaminsanaa in siyaasadda horumarinta caafimaadka degmada la hormariyo xaafadahan saa u eego waxaan wariyaa xanaanooyinla xaafadda siilada oo guri loo sii kareeyey oo maanta guri ay u dhistay dowladda hoose mashruuca jeebgelashigaas ka kaashadaan wasaaradda caafimaadka dowladda hoose iyo xaafadda balaasan laba xarun caafimaad ka furay hay-adda google vishna waan u keenan waa ku soo xidhay labadiiba maanta way shaqeynaya dadkana wa adeegaya xaafadda badan dheela guri waa u kareysan waana qalabaysan yahay shaqaalina waa joogaa waxaan rajaynayaa inta ka dhiman inuu u dhammaystiro isuduwaha cusub ee maantaan xilka ku wareejinaya waxaa jira laba xanaano oo aan ka codsanay afar xanaanoan ka codsanay runtii hadda labayaa bal labada kalena waan ku codsanaynaa bay leedahay hay-adda g i s baa leedaa xanaanada beer iyo xanaanada sibilley
qandaraas way bixiyeen, waa dhisayaan, imikaana la taagayaa. Waxaan rajaynayaa dhamaystirkooda iyo dabagalkoodaba inuu isuduuxa cusumaanta uu shigalo wariga insha allahu tacaala. Waxaanu ilaahay nasiib noo siiyey inaanu gobolka usoo kordhino gaadiid caafimaad oo cusbitaalka khaliifa aanu u iibinay gaadhi noohaa, cusbitaalka maanay gaadhi bas aanu keennay, dhuqashayna aanu gaadhi ambalaas oo qaaliya $60,000 ilaa $70,000 aanu keennay. Waxaa kanuuniga ku jira aanu codsanay degmada gabagabo oo aan socagahayga soo dhigaan arkay degmada keliya maanta baahida koowaad qabta inay tahay in gaadhi ambalaas ay yeesho. Degmada gabagabo waxaan rajaynayaa inuu dabagalo. Waan ku rajayn doonaa isuduuxa cusubee maanta xerkigala wareegaya. Waxaan u dhisaa cusbitaalka TB-da weykin eriya iyo 3 xafiisyaa geedkiina. Waxaan u dhisaa hay-adda MSF. Aad baan ugu mahadnaqaya hay-adda MSF, aan iyaduna mahadnaqaya. Waxaanu dib u furnay oo in badan xirnaa oo xaruntii koronaha ahaa cusbitaalka Mandhay oo maanta shaqaynaya ilaa outreach sameeya. Oo maxaan ku dhahday xaafadaha diinka ku degan tahay dadka gaadha. Maalintii aan magaalada soo galay xirka markii la soo magacaabay Sidiwi xirka iska asalaanu yaro, waxaan ku yiri wari Sidiwi, dad badan baa hadalkaasi daboola. Waxay kuleeyihin xooga carara meesha, xooga tagay meesha. Waxaan ku yiri waxaa qabatay legacy ay yaro ku faana war wixii adaba carartina waa ceylina hayqarinaysa bal halkan ka sheeg. Waxaan doonayaa 4 qodob inaan ku soo koobo gobolka Togdheer. Waxaan dadaal dheer u geliyay sidaan caafimaadkii soo horumarin lahaa. Waxaan geed dheer iyo geed gaamo fuulay gaaliya Islaamka. Waxaan isugu dayay inaan helo inaan caafimaadka horumaro. Nasiib darro fartii aan taagnaba dabadana la qabanaya hay-adda MSF oo tallaalkii ugu weynaa iyo kaambiinkii ugu weynaa gobolka Togdheer ka fulisay oo shaqaalaysiisay 700 qof 180 gaadhi $1,500,000 gobolka Togdheer gelisay. In markii aan 18 xanaano iyo 4 cusbitaal ka dalbaday in layga yeedho magaalada laga saaray waa caqabad wax aan maanta halkan kaga tegay weeyaan. Isuduwaa cusbnaadaya waa halhilaala kuniyaa in wax kasta oo gobolka Togdheer leeyahay shaqaalihiis hadday tahay hadday mashruuc tahayba Hargeysa in laga soo raacay. Maxaa ugu dambeeya baa laydhi gaadiidkii tallaalka qaadi jiray shirkada gaar loo leeyahay dal gaara waa loo xidhay. Ma rabo inaan ku qariyo waa halhilaala kuniyaa laal doonay inaad shigiso weeyaan. Anuna maanta halkaa kaga tegay weeyaan. Gobolka Togdheer waxaa jira gacandhaaf maamul oo lagula yimi agaasimaawaaadbaatilosaaliguyitimrinarka xanaanada bedel. Maxaan ku bedelaa marku yidhi si wacankii islaamooyi uu soo dhawowaayi haddaad ka yeesho wallaahi waa la bedelayaa. Ma ma bedelin maa ninkaasine. Waxaan kugu wareejinay waa caqabadaha lagula iman doona xarunta dhexe caafimaadka gobolka lagu hayo weeyaan. Wax badan baa noo qorshaysan. Waxa ii qorshaysan waxaan kugula wadaagayaa qoraal, ma dooni halkan in ka sheego. Laakiin caafimaadka gobolka Togdheer horumarintiisa waxaa lagula jiraa dagaal, baa lagula jiraa dagaalka. Ciday kula jirtana waxa weeye cid u ehel wax gobolka Togdheer weeyaan. Ciddaa waxaan leeyahay war gobolka horumarintiisa iyo isku duubnidiisa aa ka shaqeeya dadka reer Bur oo maalintaasa nin kasta ka adkaanaysaan. Laakiin inta reer Hebel la leeyahay nin kasta maanta halkan ugu ku imanaya reer Hebelnimo ee Suldaan iyo Cabdi soo gelbinayo ee ilmadaradii garba joogaan maantaan inin adeerkii halkan fadhiyaan filayaa oo asxaabtiidu halkan fadhiya bahdii caafimaadka rajeynaya. Waxaan leeyahay war keliga imaanayo ummaddaanan u imin inuu shaqeeyo keligii baan ka tegayaa. Wixii aan ka tegay waxaan bulshada gobolka Togdheer baa maqnaataa. Hadday sii habaalayaan iyo hadday sii dacanayaanba bulshada gobolka Togdheer baa ka maraatay wixii aan gobolka intan jooga qabtay. Waxaan ku soo gunaanadayaa isku duubni iyo horumar baan gobolka u rajeynayaa. Halkaa waxaan ilaawa fadhiyaa tiimkii wasaaradda horumarinta caafimaadka kubadda ciyaarta. Halkaa ay istaagaan tiimka aanaa sameeyey waa niman dhallinyaro actifa wasaaradda caafimaadka madaxda ku saxiyaa. Hadalka waan dheereeyey. Wixii aan ka tegayna waxa weeyaan haddii aan wax qaldeen waxa weeyaan waa iga raalli ahaanasan.